السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايدي السلام سحبت إذا دوك ملك ستوك جوكتين عاو جيتين أمليها موضر ولا بدلي قليفة ليس كليجي ما شاء الله. أنا أصبح مركب هناك هذا سنة كو هذا لكن مركب رتين سوف ديستاي موضر كلاك سوف ديستجري ما شاء الله. إن حجاب كان وحو هناك سواي سو دوا هذا سحبت إذا دوك ملك ستوك جوكتين وايدي سلامة وعاشور أوفيشيال قفتي ذي هرفر ذي قف كلام ما أهن يا سدوا ذي إني كان قحودي نسوقاتا جن الكذا كل سبتهاي محسوب يساه إن نوشر كريس أو سبسكرايب صارت أو كومنت إذا بدنا كسب بحسو أكو في عن تها أنا وإيه في عن تها ما هنو مرك أدي أدنو كاجم مهد إليها أسحبت إذا كله هري إلى جوكتني مركزت إذا كم دال إنا إيره ذو ما هزنتين إن وحورتين كسوف ديستا فرحت إيونا إيرهين أكسوف ديستا إن كستو ما أركنه مر مر كقار أسك بعد لين يعني يوتيوب كا وأيامها بيوتيوب سيد هر هينن لكن أنا جمهم دي ذو حقه إنا مستك كعاويه إن وحجران كي أجرسيو ودن كان أسود أجشكيو إن dad badan ay la soo xariiray dad badan ay soo qoray commentyal in commenti kale ma aga jawaabi kari laakiin waxa aga jawaabi kara maanta ina codkayga ay idin soo gaarsiiyo dhamaan in ku soo jirteen gabdho badan waxay soo weydiyeen in sida oo maarkno hadii la soo dego biilka wadankan intoo yahay in maxaa kugu filan maxaa kugu aado in horta maarkta nolosha sida adi ka dhigato way ya nolosha sida adi ka dhigta marka leeyahay waxa way hadaa tiraa maanta 2000 doora cuna in waxa laga yaa inay kugu yaraato oo saarto adi u daadaayso maanta ma harto adi aad ku waxayso maanta dad tiraa adan 500 doora cuna 600 doora cuna 700 doora cuna in sida adi u yaryareysato hadba adiga amaaragta gurigaaga aga adkaato oo ilmahaad wax ugu suubsato way in dadku ay kala duugay hin sida biilka ay u qaataan in su'aal aan iska keysado ma aha walis uu weydiiyey gabdho walaalaha ay soo weydiyeen marka xar waa in codkay inta algaarsi oo u jawaabo sida maaragtay ay u soo gur lahayn u soo dhiri lahayn in waxay ugu tiray gabar oo Djibouti ka soo guureyso oo ku salaama abaayo adey aad ku salaama in waxay ugu tiray abaayo 7 caruur aan u tabay tir mise 6 caruur ay tir lix aruura iyo adi waayo umaleeyaha soo umaleeyahay in walaahi maaragtay sida adi guriga ijaarka markii laga baxsho sida adi aad wax u isticmaasho way hadaa tiraahdo in 400 doora cuna 500 doora cuna in 600 doora cuna in 7 cuna hadaa tiraahdo in markii guriga ijaarka laga baxsho guriga ijaarka wax iska cayiman oo la og yahay guriyaha in hada oo maaragt hada dhinacaan taas oo kala akaaga hadlo madinta nasar meeshaan liiraad dhinacaan hada kaaga hadlo marka qaahiro asoo gasho madinta nasar meelaha hada uu fiican guriyaha oo laga dego dhinacaas way dhinacaa oo waxa waa iska jiraan oo raqiis ee guriyaha iska xoga iska badalay yihiin oo hiis lehayn macnaha wishka oo lagu oo laabti lagu saartiyo lehaynin in waa iska jiraan waxa way meeshaas boqol doolar hata lagu helaa laakiin boqol iyo konton u badan 200 doolar u badan lagu helaa guriga saas baa raqiste dhinacaana ku soo hirtay 300 iyo konton sida guriga u kala fiican yihiin aniga kale hadda waxa ku deganaa 285 doolar amla ku deganaa taqriiban 300 doolar afka ku haya laga yaabeen in sanad oo hadda laysay xiiq sanadka dambe aan galo aan laga yaaba dhaxda ka galo marka taas waaye marka oo 300 doolar iska dhehata qiyaas ahaan 300 doolar iska dhiguruga u dhig meel adi marka adi aad tiraado oo 6 caruur ah haysto waxa amala kugu filan 700 doolar in hadda isay 600 doolar bin ahaan kugu filan ta isku geeskooda adi hadda 1000 doolar markino qof lagu bilaay aad tahay guru ijaarkiisa 700 adi cuntid guru ijaarkiisana 3 u dhigtid marka koronto laga rabaa ilmaha ina tuition geysa la oo macnaha guriga ugu qabta laga rabaa
ان ادهي عائل ما ديرين هين عانهي وحيابها صحفايه تد او باهنتاي لغا روا دي الماء اسكو وين هين راشين لعن كلي كورنتدي ان حتى خليدان او كلو حواي كورنتد ادي كورديسا صوت او حل على استعمال اي سي قبو جهه الاستعمال مركا تاس تاس واي مركا ان شاء الله اسكولات كا جبر اكسو ويدس ايدنا qara la kusii abaay oo kusalaamay iskoolaadka oo ku soo weydiiyey xataa maanta ay wax dadaa weydiiyey inkastoo aan ilmahayga ma dhigtaan iskool oo lacag ah adina waxa ay weydiisay iskoolka lacag ah iskool lacag ah oo maxaa ku dhahaa maadi ah ay weydiisay maadiga waa kala jiraan hal waxa waa sanadkii $1,300 $1,600 $2,000 sida adiga aa u rabtid waa iskoolaadka iskoolka maadiga qaar ka yaryarna waa jiraan qaarkaasna waa kuu soo ogaana insha allah laakiin ani ashara kuu soo weydiiye hadda iskoolka ashar oo maadiga lagu dhigto iskoolka ilmaha albaabka laga qaada galabtadan albaabka lagu keena wixii baabuur ku baxaayo wixii oo maxaa ku dhahaa waxaasoo dhan iskoolka ku baxaayo waxaasoo dhan haddii la isku tuutaale dadka qaarkiis sida badan waxay u badan yihiin 1,600 1,300 saasay u badan yihiin 2,000 waa la sheegaa waa jirtaa marka adi iskoolka aad rabtid ay ku xiran tahay hadda asar maadi rabtid waa jirtaa mid kale oo tacliim waxa la yiraahdaa tacliim saasaa umaleynaa inuu yahay tarbiya tacliima la yiraahdaa tarbiya tacliima jiro markaas waay iskoolaadku ay badan yihiin kala noocyaal qaaran xataa aqiinina jiro laakiin gabdhaha ay u dhigtaan ashar oo maadi ah ku soo weydiiyey marka saas taasna taas waaye marka soo dhawaada waddankan waddan lagu ceeshi karo waaye alxamdulillah anoon hadda faaniska idii kaga badiheynin asaga naftirkiisa dhib xoogaa iska wuxuu leeyahay inaa iqaamadi raadiso inaa waxa ku raajinkii baawur albaabku ma joogo taksi soo qaadato markaa dukaanka soo adeegato irid banaanka inaa dhigto oo taksi wacatid oo taksi ku keentid waa ana markuu iskala qabsado alxamdulillah wallahi maasha allah wallahi waxa ka sheegay dibi ugu tahay markii waddan qaxooti qofti ku soo dhaqatay maaragto ilmu ku soo korisay waddanka wuxuu leeyahay male markaa aniga 5 caruur ah waxa ku kaligay u ruuray u galaayay u baxayay baawur haysanin alxamdulillah markii dambe adiga dadka waxaa ku wiilkiiga baawur qaatay wiilal badan oo hawar yar yaal u ahay baawur qaateen eedo u ahay markii dambe alxamdulillah wala oo xirkii waa kala furmeen laakiin marka hore cunugeyga ugu yarna sanad oo jiray cunugta ugu weyn aa markaas aan watana 8 sano jirtay intaas waxa ururay sas in aadays iskool aad ka ken gay kubti soogad abalaf ku soogad dharka soogad inta ku orod marka alxamdulillah hadda inta waxa arkaa neefsasho arkaa alxamdulillah waa neefsaday xaalkayga aboost waaye maasha allah ilmeyga waxa waaye subaxdi ii ka labistaan ima dhibaan ima wareershaan anaa rabo hadda inaa waxbarasho aa bilaabo marka alxamdulillah waxaa iskool inaa bilaabo rajeyna haddii ilaahay yiraahdo haddii aana safar iyo waxyaaba isoo gelin insha allah sasaan rajeyna marka asxaabteyda wax alla waxa u baahantii oo isoo weydi kartiin waxaa jiro dukaamkooda iis waaye ma dhib badno waxaa jiro xataa alaabaha deliver inaa ku dalbayso oo maaragtay haddii aa maantay caajisan tahay oo inaa baxda aadan rabin qudaarto kale deliveriya leedahay ilaahkum darnaadee raashinka xataa dukaanka raashinka ina kasoo qaado intaasoo sukora u baahana bura u baahana kaasa u baahana kana u baahana leedahay gurigaada lagu soo saaraan marka alxamdulillah waddan lagu soo dhiiri kala ammaankiisa aad iyo aad u fiican yahay aad iyo aad micnaha maxaa ku dhahaa maasha allah waa iga gadan yahay dhihi karaan yaa waddankan waa iga gadan yahay alxamdulillah wax badan oo faa'iidooyinka uu leehay waxaa waaye khasaaraha iyo faa'iidaha uu leeyahay faa'iida badan mafahante yaa marka wax waaye alxamdulillah wax badan oo faa'iidooyin leeyahay waddan islaam markaad joogto iyo waddan gaala markaad joogto waxaad dareemi kartaa markaad timaado waddanka islaamka differenciga u dhexeeya difference weyna u dhexeeya
marka gabdhaha insha allah warkooda ah hilmaansanahay insha allah isoo sheega hadda banaan ka yimid marka insha allah waxa idin kaga dhiga ma arkino jeedo idin kaga dhiga markee waa u baahan tihiin gabdhaha soomaaliyeed waxaa ogahay inay u baahan yihiin gabdho badan ay la soo xiriireen gabdho badanaa nambarkayga meesha ka qorteen qof markaa u qoro waxaa waaye 3-4 qofoodaa sii qoranayso nambarka anaa diyaaro idii e inaa idinka caawiyo micnaha wixii ana cod ahaan idinka caawiha ani waxa ma ihi maxaa ku dhahaa muqalasi ma ihi iga dhow mugta muqalasi ma ihi laakiin waxaa ahay inaa waddanka dhiirigelin idinka siiyo oo wixii dhiirigelin markaasi ta aa u baahan tihiin idinka siiyo taasa diyaar u ahay marka insha allah wixii ani codkayga iyo karaamkayga iyo waxa ani insha allah aa idi ii dirsatiin oo idii soo weydi karo waa idii soo weydiha mafahanteen dadka oo maaragtina u baahan informationka dheeraadka ha iisoo qoro nambarkayga meel sida programka aa u bilaabo nambarka waa soo qorayay meesha ku wada jiraa qof alla qofka u baahan nambarkay meesha kasoo baxsato dadka u qoray dadka isoo weydiina u qoray marka qof la arkana way arki kartaa mafahanteen marka qofta u baahan inaa information dheeraada aa siiyo way isoo wici kartaa way isoo weydi kartaa insha allah anigan waa ka jahli bixi hadduu ilaahay ira marka asxaabtiyo iyo salaama aada iyo aada si ii sharaf iigu noolaada insha allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kiliibka waa dheeraaday marka insha allah kiliibkan kiliib ku xigo waxalla waxay ugu soo weydi kartiin oo u baahantii ugu soo weydiiya marka waa idii salaama insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.